heshiiska si xisbiyadu wada galeen. Horta tan iyo waqtigii Soomaaliland la aasaasay 1991 ee dib aanu ula soo noqonay dalkani xornimadiisii iyo qaranimadiisii, tabashadeedu way taagnayd. In saamiyada guud ee qaranka taladooda ummadeeda laga qayb galiyana habeen iyo maalinba waxaanu u taagnayn. At the same time, xataa waqtigii dastuurka, in wax nalaga weydiiyo oo dastuurka dee reerkan talada dalka hayaa, inaanay ciday soo hayargaraysteen oo keliyata ninkii Suudaaniga halka la kale adeer waxna la weydiiyaan, waana nala weydiin waayey. Nin walibana dee caafimaadkiisa isagaa yaqaanaa, qaran baana dee la aasaasaya, maaha dowlad yaroo reer leeyahay dee halkan ma taalo taladeedii. Qaran la rabo inuu qaramada caalamka ka mid noqdo ayaa hiigsigiisi iyo hayaankiisi loo socdaa. Ummadaha xeerarkan in dastuurka lagu daraan doonaynay 2004 xeerkii doorashooyinka ee baarlamaankan hadda jooga ee hanaamkii ama beledka lagu bedelay markii la doonayay ayaanu doonaynay in lagu daro, macaasaf laguma darin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa in uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu xeerkan gudbiyey, sidii promotion and protection ummadayada loogu sameeyo in laga qayb geliyo talada dal, kuraas gaara oo duruufaha ku xiran aawadood ee dhaqan dhaqaale siyaasadeed oo ay si gaara ugu tartamaan in loo sameeyo. Golahuna maanta alxamdulillah annagaa u tagnay golaha. Horta waxaa hadiyo jaraali wax laga sheegaa oo qoliyo siyaasiyiin oo dantooda iyo danta reerkooda iyo danta degsiintooda eegaya, oon danta wadajirka qoomiyadaha iyo shucuubta qaranka ku wada nool aan eegayn, ay hadii jaraali ay naqdiyeen inay lahaayeen baarlamaankii gudoomiyaha baarlamaanka u yeedhay annaga gudoomiye baarlamaan noomu yeedhay annagaa u tagnay markay heshiiyeen. Annagaa nidhi xeerkii madaxweynuhu soo gudbiyey 2019 adeerdee golaha horkeena mudanayaasha wakiilada naga ahaabaatiina si fiican bay noola qaateen. Waa ku mahadsanyihiin gudoomiyaha iyo guud ahaan golweynaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maantana waxaanu rajaynaynaa inay calaaqal ay ansixin doonaan, ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa, oo ay legacy ka tegi doonaan. Marka hadda iyaga laftigoodana waxa u fiican inay legacy ka tagaan oo ay ansixiyaan oo weliba cod aqlabiyada ay ku baaskareeyaan. Laakiin Suldaan, arrinkana inta badan ololeynaysaan kootada beelaha laga tirada badan yahay oo xeerkii haweenka uu ku hoos jiro, garyaqaanaha hadlay waxay ku sheegayaan oo ay ku tilmaamayaan inuu dastuurka baalmarsan iyo shareecada Islaamka. Ininka taasmiid ini muuqan hadee dastuurku sharci maaha. Shareecada Islaamkana annaga dee xaq bay noo siisay inaanu xuquuqahayaga fundamental rightskayaga xuquuqaanu xaqa qarankayaga ugu leenahay inaanu dee raadsanno oo aanu talada ilaa madaxweynenimada inaanu dalka taladiisa qabanno. Dee dumar anagu ma nihin, dumarkana dee anagu dabada kama wadno. Laakiin dastuurka oo kale marka la eego ma sheegayso maaha in beel gaara kooto loogu xidho kuraas. Horta dastuurkan aan kuu sheegayaa, dastuur ummaddu samaysatay marka horeba mu ahayn oo tala ummadda laga siiyey dee ilaan dalkan qoomiyadaha ku wada nool kala duruuf iyo kala degsiin iyo kala duruuf iyo kala xanuunaha waxa weeyaan allah naxariistee madaxweynihii talada waqtiga ahaye madaxweyne Ceegaal markii shir weynii 97 aanu ka kacnay, nin baa loo yeedhay Suudaaniya in gaara mujtamac annaga waxba nalama weydiin. Dastuurkunumaha kitaab munazala oo Ilaahay dusha uu inagaga keenay, waa xeerar iyo qawaaniin aynu inagu dhiganay. Xeerarka iyo qawaaniinta dastuurka, xataa dastuurka markii la ansixinayay xoog baa lagu ansixiyey. Waxaa lagu ansixiyey haaya maya dastuur shucuubta iyo qoomiyadaha iyo qarankan gundhig iyo saldhig u noqda 100 sano ee soo socda looma ansixinay. Waxaa lagu ansixiyey in meesha la keenay haa iyo maya ayaynu Soomaali weyn baynu ka go'aynaaba weliba dee dastuurka lagu ansixiyey. Laakiin dastuurka waa noo ogol yahay kuwa meelaha ka hadlaya sharci yaqaanaan nahay nale maaragta adeer kitaabkii Ilaahay ee munasalka ahaan culimmadii haysay ee kal ambiyada ahay jimcihii waa tiin wada taageertay. Dastuurkana lagamaba talagelin baanu leenahay dibbaha loogu noqdaanu leenahay qarannimadii qaranka. Wixii aynu wada lahayn haddii laysu jooji waayo la yidhaah annagunbaa dal kale macaa madaxweynaha saddexda cusbi qaran madacdoodu hadday ummadda u joojin waayaan qaranku halkaa u taagayay ka dhaqaaqi maayo, qaranimada la hiigsanayana la wada gaari maayo haddii naloo joojin waayo. Oo dastuurkuna waa noo ogoli, wuxuu noo diideenama jirto. Laakiin Suldaan, kugu celiya heshiiska xisbiyada, xisbiyadu heshiiskooda waxaa ka muuqata in doorashada lagu geli doono sidii 2005, idinkuna waxaad hadda u ololeynaysaan sidii loo ansixin lahaa xeerka kootada si aad uga qayb gashaan doorashooyinkan. Miyaa la oran karin
meel madan ayaa qorsa kara ku haysaan doorashadan waxa uu dhacay sidii 2015 adeer horta in goolahan wuxuu ka kooban yahay 28 mudane iyadoo laba kursi in la siiyay ahayd maadaama aanu lixdankii 33 kursi aan kursi ku lahayn ayaa haddana markii de reerkan talada dalka haya ee qoliyihii ee sanamta ahaaya markii ay qoladii de dawladda ku kacsanayd ay soo noqotay ayaa hal kursi oo guurtida aan laga jiray hal baarlamaanka aanan laga jiray dabeetana waxaan la siiyay hal guurti oo guurti hal kursi oo guurtida iyo hal baarlamaanka halkeeyagii baarlamaanka hanaankii doorashada iyaga u daneenayay anaga nooma daneenayay hanaanka doorashadu wuxuu daneenayaa dadkan gobolada dhexe ee Soomaaliland ku noole majority-ga Soomaaliland baan nahay leh ee waliba de beeshan isaaq la yiraahdo ilaa dalka iyagu ma lahee waa la wada leeyahay waa qaran baan loo socdaa la yeegsanaya iyaga laftigooda aragti gaaban ba ayay qabaan maca madaxdoodu markaa saddexdan xisbiye iyo madaxweynuhuba hadday garan waayaan waayaha iyo durufii shalay la soo maray tan maanta lagu jiriyo waxa aynu higsanaynaa soo socdaa dee waa ayaan dan rabaan u leenahay heshiiska xisbiyada soo ma sheegayeen doorashada sida hore loogu galay heshiisku xeer maaha sharcina ma samayn karaan madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran haddaanu doonno waxaanu odhan karnaa adeer saddexda xisbi qaran dee reer baale heshiiskoodu waa qadar annagana nooma yeelinoo waxba nama weydiinoo talana ma weydiin heshiisyadii weliba ay nala galeen way ka baxeen heshiiskan cusub ee soo saaray ma qadacsan haa shani 2015 dee adeer aftuub baa nagu dhacay iyagaana loo daneeyey meelna lama dhigin waa naga kursigeegii ku weynay haddii noo joojin waayaan meel fog bay wax ka eegi laakiin doorashadan hadda la filayay in Soomaaliland ka qabsato dabayaaqada sanadkan haddii ay u qabsanto sida ay xisbiyadu ku heshiiyeen maxayna keenin talaa dee way arki